dabaya qajilal markuugu darorayo urashada daruurtiyo intaan dhibi u soo daadan dabayl soo horaysa jirto lagu dareemaye onka dininiglayniyo hufada wadata deegaantu meelaan durugsanayniyo markuu helo dowleedkaaga war duulaanka laagtiyo si aan kula taagin dadku dixda iyo waxaa laga durkaa meeshii dooxaaye naqdaydayga kaliishii intaa doogsin dhaawaanayso dalmaseeya roobbaa urtiyo dirirkee cawleede markaasaa intuu roobku da'o maal ku daaraaraaye oo laga durduurta nimcada maalma dabadoode markaan duluucda weedhaydu tahay idin dareensiiyo baarlamaan dadweynuhu si xora u cod ugu deeqay gole shacab ku soo doortay oo daacad lagu keenay dadka iyaga ma soo marino way naga daboolayde markaantii shalaytiyo daraa dib u daaraasayno iska doora mooyeen bulshadu toqba ma lahayne dariiqaynu hayniyo waqtigan dacalka loo jeedo walow way didmadii qaar qabanan cabsidu daynin dardargelinta hawlaha socdee laga dareemayo ka soo dabacsan doorkii hore dowgafkaahaaye dirqii ugu codee iyo jujub waxaadan doonaynin iyo daba ka riixiya tiyaatan laga daayo dimuqraadiba curan sidii dunida qaarkeede doc kastaba ha noqotee wixii dan iyo khayrnoa nogu deeqallahay ou dad soo daalay bannahaye weli duluucdii gabaygaygii baan si dalan daline doorashadu dadaal bay rabta dadahayn badane u diyaar garow bay rabta loo digtoonyaaye dulmidaysan bay doonaysaa ma isku dumnaane dow lagu dhaqmana way rabtaa xeer dadka u simane dood iyo afkaar bay rabtaa daacad loo yahaye doorashadu waxay doonayseen idin dareensiiyey waxyaabaha ay diidina haddaan kugu daarayaaye xoog lagu dayay diidaysaadeedna ku aftuube nin jeclay si wow daran yihiyo damaca qarkiye dulmigana ma yeeshiyo runtii hoos wax loo dadooye qaran dumisna woo uga daraa ruux danaystaaye weli duluucdii gabaygaygii waan si dalaan daline degganaanta nabadeed si aan loogu jeebin dirka dadkeennuna bisaylii darteed dowya uga daadan ama been intii lagu daldalo shacabkan loo duubsan aman dabiya ole loogu shidin laysku wada dooxo shaqsi gaara anigoon durquminoon xisbina daarin anoon cidina i diran anigoo qarash ku doonaynin damiirka dadka u sheegi yidhi weer dardaaranaaye bulshadu dareen sii yidhi dow cadaaladahe qof kastoo isdiiwaan gashay oo dalabka soo dhiibtay inkastoo calooshiyo la daday damaca laabtiisa dusha laga qiyaasta haddana ruuxii daacadaaye si waliba doodiisa iyo hadalka dirdiran waa dariiqay wada leeyihiin dul xil doonie duruustay akhrinayaan intadanaadba ugu deexin marka loo dareere codbixin duurkii loo faylo
degdeg looma baane xaqaa lagu dadaalay. Weynaysada intii lagu dayo diirad lagu eego oo dabeecaddii iyo shaqsiga wada daraasayso, damiirkii wadani ruux lahoo laga dareemayo, oon qabyaalad loo doorbidayn lana difaacaynin, midna aan dembiyaan caddayn lagu dulkolaynin, oon danaha hoos iyo qabiil ruuxna lagu diidin, hala doorta ruuxii u danaa shacabkan deegaanka. Waxyigu ma soo degine waani dareenkaye, dariiqa haddaan wada maroosa wax lagu doorto, deegaankii oo dadkiisa horumari deeqna way xurane, sharci dowlad lagu soo dhisana wayna daadeene, qof kastaba shaqada loo diriyo dacalkii loo dhibo, dadka kala xisaabtami wuxuu hawla dayacaye, hala doorto ruuxii u danaa shacabkan deegaanka, hala doorto ruuxii u danaa shacabkan deegaanka, daalku u hariya, hala doorto.